ciyaartana waa ahayd mid xiiso badan ayaa waxay dhex martay horseeda football club iyo qarno football club daawashada ciyaarta ayaa waxa ka soo qayb galay daawadayaal aad u fara badan iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale ciyaarta ayaa qaybtii hore waxa hal gool ku hoggaaminayay kooxda qarno halka kooxda horseedna ay iyana la timid qaybtii dambe ciyaarta goolka taasoo ay ciyaartu ku soo dhamaatay barbardhac مسؤولين تيكا سوى قيب غلي داو وشدا عيارتا ايا دن كودن آدو بغاديي قاب كي عيارتو سعوتي عيسو رنتي عيار قيمة له او اسكو هليلة يان قارلو يقرو ويلا وكو حوكا لترسن رنتي عيارتا دو حبار جاكا وكو هل يهلوي ان شاء الله وحا رجينينا ان شاء الله كل مدى دمنا ان قول قارو ان شاء الله وحا وعي قلن بوتا لان يرادا او رنتي متيم متبران سعونا ايا aad baan waxa uu maalayna wasaaradda sportiga oo runtii goob fiican ka gaadhay oo horta waa galabtii labaad oo aan halkan ciyaar ku daawanayo ee waxayna qayb ka tahay ciyaarii horyaalka Puntland oo xaqiiqdii wasaaradda iyo dhammaan baadha sportiga iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay u soo mareen wada dheer dariiq dheer loo soo maray galabta ciyaarta halkan ka dhacaysa xaqiiqdii gala ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo labada naadi ay yihiin laba naadi oo xirfad iyo aqoon iyo karti ay ka muuqato matalina karana qaranka Soomaaliya ayaa halkan ka socda aad ayaan ugu mahadcelinayaa kooxda Horseed iyo kooxda Qarno City waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo horyaalkan intuu socday gudoomiyaasha degmooyinka oo xaqiiqdii aad iyo aad u muujiyey miisaanka iyo ma garanaysaa shaqada ay dadka u hayaan iyo dhiirrigelinta ay dhalinyarada la dhex istaagan yihiin aad u mahadcelinayaa ciyaarta halkan quruxda halka dhacay labada naad isugu yimaadeen labadana isugu yimaadeen si nabadgelyo ku dhammaatay ayaa qurux badan bay labadana soo bandhigeen oo aad qurux badan waxaan keenay hal iyo hal aad baan u mahadcelinaynaa ciidamada iyo qalabka sida iyo sportiga waxaa aad farxad weyn ii ah inaan maanta aan daawado garoonka Qarno labada kooxood oo soo bandhigay ciyaar aad iyo aad iyo aad u wanaagsan runtii farsamo ay ka muuqato haddii haddaad aragtaan meel ay ciyaari ka jirto ama kubad lagu ciyaarayo waxaad dareemi karaysaa inay nabadi ka jirto waxaan rajeynayaa in horumar iyo dhalinyarada in mar walba sidaa hore loogu sii wado waxa meeshaan ka muuqda horumar weyn oo dhinaca kubadda cagta ah gaar ahaan Puntland insha allah dabcan maanta ciyaar xiiso badan ka dhacday kooxda Horseed oo marti ku ahayd magaalada Qarno iyo kooxda Qarno ciyaar fiican qurux badan baa dhacday طبعا دبيناها رهر قرن لود وحال أقول ما تعلن يا سيدونا أحسن يا وسوق قبل أن تعوش هذا سي مغضة قرشاه واقع روح أن جنا هذا كسبنا عيار ما شاء كنت قال لك هذا نور محور ربع إنه يكسره هذا في آدي هذا أفق بس لا أوقف كسر لود إن شاء الله إن لما نسيدير جود هذا عيارها يكغب صومان إن حريق صومان كم بدأ أكثر وصومان نقدر إن شاء الله مركز سو قارد دور هذا الله قدره كريم بنت لأن ما هن إن ما أرتاح إن قطع إن لقوا قبت هذا لكن تلاقيهم كل إن شاء الله جمل الله وحق كفر مريال كي بنت لأن هو كان كفر مي إن هذا الله نقطع سيد كسب إن شاء الله وحنا قندر سيد ميت كم إذا مك كارد هذا سوب عيارنا وعسى كفر مدور هذا الله قدره إن شاء الله وحن كفر حصلنا هاي in soomaali maanta guud ahaan la rabo shakhsi kasta oo ku jira ciyaaryahan kasta oo ku haboon goob kasta uu joogo insha allah in lagu tagi doono hadii aad taasa marka soo tagi karto in ciyaar kasta ciyaaraha lagu qabto si loo helo shakhsi ku haboon marka soomaali matali kara haddii noqon lahayd national teamka ama under 20 ama under 17 insha allah maanta waa game ki 15 baa ka socod magaalada Qarno waa kooxda Horseed iyo FC Qarno ciyaaraan sideed bishay bilowdeen si habsami ay u socdaan waxaan rajaynaynaa liigan oo ilaa bisha abriil socon doona inuu habsami ku dhammaado kala horeynta kooxaha iyo awoodda kooxuhu way isku wada dhowdahay oo waxba lama kala horeeyo liigani waa liigii ugu horreeyay ee Puntland ka dhaca wuxuuna u socdaa qaabkii loogu talagalay waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in garoomaduna isbedelaan garsoorku isbedelo macallimiintu isbedesho ciyaar qurux badan oo magaalada ka dhacday oo aad iyo aad u qurux badan laba naadi oo isu dheelitiran si amni u dhacday macallimiinta labada koox ayaa iyana dhankooda rajeeyay inay filayaan rajo wanaagsan inta uu socdo kooxaha horyaalka Puntland ciyaarta ciyaar aad u fiican bay ahayd tacaadul caadil bay carabta dhahaan garlaana kama qosisa aad baan u fiicnay inaan badino guushan u lahayn laakiin jaanisku wax weyn maba ma soo socda ciyaarta waxaanu gabanbareejo shan dhibcood baan leenahay meel fiican baan joognaa hoggaankan qaban lahayn jaaniskaas aan dhaafay laakiin waxaan rajaynayaa ciyaaraha dambe inaan badino subxaana qaadirka ahaa oo runtii ciyaartii si wanaagsan noogu dhameeyey wax dhibaataana aan ma taqaanaa aysan ka dhicin waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan ma taqaanaa hoggaankan sideed ula noqdo alxamdulillaahi rabbil caalamiin
kulamin anoo toddoba dhibcood ku hoggaaminaya inkastoo ciyaaro badan ay dhimanyihiin muddo badan oo kulanka uu socon doono tartanku laakiin insha allahu tacaala diyaargarowga naga muuqda iyo ciyaartooydaasi u diyaarsan inay u jeedaan waxaan ka rajaynayaa ilaahay subxaana qaadirka inuu sabrobleem dambe iyo dhib dambe isugu dhicin nimca xasan bakaal telefishinka soomaali kaybal magaalada qardho